ஒருத்தர் இல்லாமல் அதனால உட்கார்ந்து தரவங்களும் இல்லை நம்ம அனுஷ் கொடுதார் சித்தரது ஓ நாய் சத்துவை தட் ஹி மிஸ் ஒர்ஸ் தான் ஐ ஐ சோமாலிதான் போய் போவான் அது ஒன்று நீ வாங்க மலையே சிப்ப ஹம்பல் ஹம்பல் என்ன யாரி ஹதர் காசு பதன் முஃபதான் லாக்கி மேல் நீங்க பாய் இஸ் ஹேவ் சி ஃபார் அ பதன் நீ ஒன்று சூப்பினா நீங்க பாய் விதாய்க்கை மேலே அபோ ஃபைல அபோ ஃபைல அபோ ஃபைல ஹதர் ஃபைல நீங்க கேதி ஓ ஏது முடிவுங்க அன்னின் ஓய்ஸ் எனக்கு தரே ஹியர் சூப்பர் தில்மாமி dadkii uu noo horeeyeen dii ilmi flag haayeen ee iyadana ku aqlo badanay runaanti yani dadka geek ana ooyo ama oo kale hadii aan fiiriyo dadkii noo horeeyeen abo fil tilmaamay iyadana ku xikmad badanay nin ku aqlo badanay xasbiya digil marifle xasbiga rajali hdn markii uu arageen soomaalida si fikiraaya markaa soomaalileen maaba jarna markii arageen qabqabtun iyo lagmane hakiila galaayaan wama dareemaan meelu walaabashon dilku boobo doono fahmi dareemen yo haayeen dadka ehreen federal system yambaahan soomaalia markaas ni gobol leba electionkii nin ka horreeyay 1956 litun deputaato jeeday 60 MPs labaatun digir mirnahayn labaatun heeyahayn labaatun udaaladahay xisbi kastaa ugal xasbiya tumaisadee ugalay kadima laakiin todoba kale waa ugaleena baa leegay iyo miirdama anku galaayo jinjin yalahay marka baadaan way taas ogaaday baarlamaankii kiirin soddon lunagadi sagaalun deputaat sidii lay soddon oo digir mirnah soddon heeyahay soddon daaladao soomaaliyan soddon laakin taas jinjin yalay laakiin maya argan yoosaas jinlan iyo walaasho la boobaa xisbiyo magaagrama bidin xisbiyo not any more hdm maya labati xisbi dastuur mustaqil a soomaal hdms ya labati hdms maata waa xisbi dastuur mustaqil a istiqlaalka ku hor intii istiqlaal landeerna arag ahay intii lasba ahay war istiqlaalkaas intii landeerna dastuur is mast fira xikmada meelahayad wayba talyaani ku codsadeenaba independent inti landeerna dalkun uso oo dastuur qaba hal diwey dadku intee walba wan falahayn shaqadii ma dastuur dastuurka maay dastuurku waa qofku waa meelo laka sheega way who is the somali iraakan ismortingaada geeka fiiriye kanagada uuka dastuurka federaalka kumeeldeerka ee wili identified grey waa isi ay soomaaliya kunji ku gabilaan ujeedada ka jirta maata unulnida barkeen ugolna korda ogda walen walna ogi way faday lankuun lan ethiopia roogo in soomaaliya lan kenya roogo in soomaaliya marka way waa kooqariya ya soomaaliga in la carifo oo define laka suugen may lunku noosi ilaagee ku waadeer may jer xasbigee kasa korod maata maya dastuur aan baahanno oo idaayo ay ee soomaali xasbi weertay baa number two way falaan intii istiqlaalka landeerna dastuur mustaqila wda intii istiqlaalka landeerna uu keen xuduudsay hiyo daadin heywii daawadu diidan ilaa maanta way ka rafaadnay ka dhammaadanayn dhallinyaradan dhan raafeeya iyo ha xurayaan dal oo unmaa wala shaqinka lahayna ha ka rafaadan ha ka dhimadan waayo xuduudkii wili weyla ka eray waa provisional boundary waa xuduud yarobna ma istakadiko dabo oo jamhuuriyada xuduud ma lahaa meel ka jeeda ma isugu waydinta ilaada ku dhamaayo haddii saddexaad way artay dalkun intii isu istiqlaal indeerna in la tirayo fensas la suubi geeka ilaa hadda iska haystaa 2020 ileha waa one man one vote bam madiyaas ose one man one vote waa in dad kisan la helo bamti muma tiri kortaan soomaali markii warsiin diida una walna tiri kor runaanti ya Afes Administrazione Fiduciaria Italiana della Somma 1957 waxay ku guuleysatay inuu aalto jubba paasto jubba banaadir tiriyo way ku noogay hiiraan iyo mudug iyo majirsi sidiisa ku noogay barke lankan barke waa ka tiriyada rab oo anaga tirada ya gaara ya wallah koobo korme kasi ba marka meeli magdub magdub asan ka jare
marka salaan helay one man one vote hadii wad dad volunteeriana salaaga may ka jiraa mid wal isla amar ya list uniko deputatiyashi markii la qoondayo beled hibelay way la fadeey leero meega digaas deputatiga meega qof hadoorada korto yana fadeeyda musikiisay mal sheego marka sawi kileeban beledkay ail oo korkornaato ku yar yana ka yaray shan deputatiyo walaal markaas ma malteen laakiin wala siri wala leeray korkornaato